wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ku dhawaaqday shirweynaha iyo bandhigga caafimaad ee Soomaaliland la qorsheeyay in la qabto 16-ka ilaa 20-ka bishan 12-aad ee sanadkan 2019. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa ururka Soomaaliland Medical Forum waxay qabanqaabinaysaa shirweyne caafimaad oo loogu talagalay in lagu lafaguro arrimo badan oo caafimaadka la xiriira, oo ugu horeyso arrimaha la xiriira caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale kor u qaadista heerka adeeg bixinta iyo tayada adeegga ay bixiyaan cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa in isdiiwaangelintu socoto dhammaan cidda danaynaysa inay ka qaybgalaan shirweynaha iyo bandhigga caafimaad ee 2019, sida cusbitaalada kala duwan, jaamacadaha bixiya culuumta caafimaadka, hay-adaha maxalliga ah ee caafimaadka ku howlan, iyo sidoo kale ganacsatada soo dejiya qalabka caafimaadka iyo dawooyinka. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh nambaradan idiin soo muuqda